kulan wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad naga daawanaysaan waa subaxnimo axada war cusub ayaan idiin wadaa waa barnaamij la xiriira warkeennii xaaladda degdega ahayd oo weli taagan maraykanka trump xaaladdiisu waa sidee kadib markii saacada ka hor la toogtay isagoo meel fagaara ah ka hadlaya gobolka la yidhaahdo pennsylvania haddaba marka barnaamijkan ee kii hore ninkii aan daawan barnaamijkaygii hore warka meeshuu ka soo bilowday ilaa kan waa inuu isku xirtaa labada barnaamijba uu daawadaa si uu xaaladda guud u helo xaalku halkuu marayo haddaad daawateen waa ku mahadsan tihiin inkastoo waqti hore ay tahay marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego maxaa soo kordhay waa marka intii aynu kala maqleen kadib waxaa soo kordhay madaxweynaha maraykanka john biden ayaa hadal kooban jeediyey haddaba muxuu yidhi aljazeera ayaa ka hadlaysa waxay leedahay madaxweynaha maraykanka joe biden ayaa hadal kooban jeediyey waxa uu sheegay in waddanka maraykanka aanu wax cunfi ah ama gacan ka hadal ah aanu gurigiisa ahayn ousan waddan shaqo kule waxaas ahayn mana suurogelayso mana aqbalayno taas biden waxa uu sheegay trump xaaladdiisu inay hadda hagaagaysay oo ay fiican tahay waxaana uu sheegay inuu qorsheynayo inuu la socdo xaaladdiisa uuna la xiriiri doono intaasuu sheegay trump waa tegey marka trump isaga maxaa gaaray taas waa su-aasha in laisweydiiyo u baahan wararku marka way isa soo tarayeen waxaa leeyahay dhegta midigta ah meesha kore ayay xabaddu jeexday wuxuu ku badbaadaa la leeyahay dee waqtigiisaan gelin oo tiisaan imaanin maahane waxaa la rabay in wejiga laga toogto marka saas inuu yidhi ayaa la yidhi marka xoogaa wuu yara leexiyey wejigiisa halkaasay marka baashu jartay waa dhanka midigta dhegta midigta ah halkaasay ka jirtaa lee sida sawirka aa ka arkaysaan marka waa la calaamadaynayaa dhegta meesha kore sidaa arkaysaan ayaa maaragtay la calaamadeeyey halkaasaa marka waxaa leeyahay odagu ay bahashu ka sartay ayaa la leeyahay oo jeexday xabaddii dhegta meesha kore marka dhiigga faraha badan ee odaga ka daatay wuxuu ahaa dhegtaas laakiin wax kale oo mushkilada oo soo gaartay ma leh ayaa la leeyahy isbitaalka markuu tagay qoraal uu soo qoray waa wanaagsanahay xaalkaygu waa fiican yahay waa lay dabiibayaa dhakhaatiirtan la joogaa nasiif ay ugu dhaco yidhi nasiif waxaa la yidhahdaa dhiig bax fara badan macnaha dhiig badanaa ka baxay way jeexday baasha dhegta meeshaasay ku dhufatay xaaladiisu marka way degan tahay madax fara badanaa ka hadashay kulligood waxay muujiyeen inay xaaladiisu hadda wanaagsan tahay caafimaadna ay u rajaynayaan marka xaaladii uu ku sugnaa marka hore sidee wax u gaareen maxaa dhacay halkaas horta waa degan tahay intaasaa gaartaa layidhi dhiig fara badanaa ka baxay laakiin odaga cabsi badanaa gashaa layidhi xogaa khalkhal badanaa ku dhacay waa iska waayeen laftirkiisa sideeta jirkii uu ku socdaa marka odayaala markaan maraykanka xukuma marka ninkaa marka hadda waa leeyahy xaaladiisu waa degan tahay wiilu isaga dhalayna wuu hadlay wuxuu yidhi xaaladda aabahay way fiicanta marka xaaladiisu halkaas horta aan fahanno halkaasaa dhiganay ninkii horta ilaa khaarijiya la rabay meesha waxaa ku dhintay qof ka mida dadkii meesha joogay laba qofna way ku dhaawacantaa la leeyahy xabadihii isaga lagu soo tuuray meeshuu isaga taagnaa lasoo xabadeeyey marka taas waa fahmnay wixii meesha ka dhacay xaaladeeda waa fahmnay yaa toogtay marka ninka taraam la leeyahay yaa soo toogtay ninkii toogsase xaguu ku dambeeyey haddaba hay-adaha ammaanka waddanka maraykanka ayaa war soo saaray wax yar ka hor waxay yidhaahdeen ninkii toogashada sameeyey waxaa toogtay ciidamada maraykanka ee gaarka u tababaran aa isagana toogtay waayahay ninka halkuu joogay
ما تدك ماشر روبنا أو نكني أخذ بديني أو أولها دورشاد أسميني يو كتيري ماي نكا ميل كفوك أو نسماو سارنالي قرينا قري يسر والا عقوضي وميت كمدا قريها ميلها دير توغشادا كسمايا وفرصادا نكي واد ديل نده سور كيس مركز سيدا عركي شان واسكرتيو نكي كورتاغن أو مارتي للي نك والد ديلي marka ilaa hadda marka ninka wuxuu ahaa iyo sidoo ahaa iyo xaaladiisa tafaasiil badan laga ma hayo waa nin noocaas surwaal gaaban u watay ninka marka waa askarta kor taagan waa ninka dilnay leeyihiin qoriga iyo waxa dhan ninki watay waay ninka toogashada sameeyay ninki marka wali tafaasiil badan laga ma hayo ogaada hadda inta aan barnaamijka soo galina waxa hadana arkay warbaahinta Mareykanka qaarkood oo ka hadlaya نكن إنه مختل عقلي وحليلا ضدك عقلي جود وما غني هاي قار ننسكو بوغسل وحالي ننسكو بوغسل أيا قري تسوق عدو وضعي إنه نكتك اللي يربي شيء كذا سيد رواي سعطة إنك استور لكن هيا لها أمانكو أيسان أرنكا ولي حقيقين أو أيسان شيئين إمارتي إنك عصون النوع عاصة وأحا وإياي وربحين كلي أي الجزيرة قريسة وحلاذة هاي واتهاي هذا سيدا أد أركيسان ميت كمدا ورياشة تلفزيون كالجزيرة أي وحو جوغاد ديغان كلي رادو ميلو واكي وميش ريبوبليكان كاما حزبيغي جمهوريغا أي مركا كشرحان نكا أي دورشادة ودرسانيان الجزيرة مركا وريه هذا وصاح الله يا وحلي ياي أنا جو حنشوقنا ماشي اللي رادو ميلواكي وياه مركا ميلواكي ياي محاط هاي ماشي ونكا تاجين ياي سجى مركا كشي كيني وحلي ياي ماشي وماشي مشرحة حزب الجمهورية وقد أقدم بيسا معناها أقول عن شيها أقدم بيا تاجرياش الجمهورية وأيكوسينا يان ogaada taram wali ma haysto taageeranimada xisbiga jamhuuriga macnaha garabka laga ma taaban adaan ku idmanay lama dhihin wali laakiin macluumaad guud isaga inuu yahay waa la qiyaasa marka shir waxa jira garabka looga taabto ninka xisbigaas ay dirsanayaan bishan oo kale Julay ayaa la sameeyaa marka waxa leeyahay isniinta lagu soo aadan ee Brito ayuu shirku furmi lahaa ilaa khamiista xisbiga jamhuuriga ragga waaweyn oo dhan halkaa isugu tagaayo khamiista marka habeenkeeda ayay si rasmi ah xisbiga jamhuurigu ugu dhawaaqayaan ninka doorashada aadaya oo iyaga matalaya marka Trump halkaas uu ka ballansanaayo Milwaukee meesha la leeyahay inuu shirkaha ka qayb galo oo garabka laga taabto oo liraado waa ku siinay waa ku idmanay adaa naga wakiila doorashada waxa soo heshaba waa markii saddexaad oo isku xigta oo uu halka ka balansan yahay macnaha uu tagayo mar uu tagay xisbiga jamhuuriga way isaga dirsadeen uu guuleystay mar labaad uu tagay waa tii laga guuleystay uu Biden ka guuleystay tan waa tii saddexaad uu leeyahay wariya oo uu xaruntan imaanayo oo loo qorsheeyay in isaga doorashada la yiraahdo xisbiga jamhuuriga aday garabka ka taabteen oo ku wakiisheeno hawsha noo qabo u fiirsada wariyahaas uu leeyahay marka wuxuu leeyahay marka aniga laftirkaygu wariye ahaan iyo wariyeyaal fara badan ayaa halkan waxaanu u nimid sheekada halkan ka dhici doonta inaynu u tabino warbaahinta dadka adduunka jooga laakiin waxba dhacay u leeyahay ninkii odaga ahaa maadaama dhaawac u soo gaaray xaalka halkan sida uu noqon doono lama yaqaan u leeyahay oo macnaha ma diba loo dhigi doonaa ma odaga laga warsugi doonaa ma odaga maamintid ma imaan doonaa inta dhegtiisa soo duubta mu imaanaa kursiga nin walba waa jecel yahay baalka waa lagu waashay ogaada kursigaan waa yeel iyo dhalinyaro iyo makala
مر هدي مسكحه وكاغلو بس واي واكو طرطري وح كعلنا مال دربغان واكدح بحس هذه وحي كوني ما هو طرطريس نيك بايدنا واد دور سديت جيره او مر ولب هادلكيس و خو ربا اسك شيغو هادا و خليا يا ريغي يا ليغو يمانن ديمقراطي هدا تين حزبك الديمقراطيه أنا إذا كوكيلة حزبي الديمقراطي أو حيلين ورنيكن نيكن سكون حيا عصر هذا أفر صاروك لأن ما هو قامين كره ورنيكن أمام كوبا درانا سجينا هالكاس وسو تاغي كان ماشا وحري سنتها سد حسن وسكو حتى جمهوري سجين درسنا يعني أو حيلين أديك ماشا تاغي مركب وليه ومركب حلايا شي كذا وحي نقضون تمركب لما يقالوا حال كذا مركب ما يسبدلي دورا ترامب كي ما باغان دورا ما إيمان دورا لما يقانو مركا ماشي نم مركا وحويري ولا هو داك السعودة معنا محل سوشيغي او داك ما إيمانا إيمان ليروري ياشي نم هلو كما تاقنا معنا ما باغان دورا شركي سيدي يحي واح بدنا اللي سلا نحمر يولي مركا وحالي يا إيشي كذنو وحيابا بدنا سامين دونتا سامين بدنا يالان دونتا مركا وركله او حتى هدا سو بخايه وحليهي او الجزيره اي كادليان ورياشيد وحليين وحليهي ترام وحو يري بايدن انو شيغا مرابو وحبو كاوغيه وفيرسدا marka waxyaabo badan oo arintan si adkayn doona ayaa jirta marka waxa leeyahay waxa kanu siyaasadeenu yiisin ku dheelin wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay anaga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga waxaanu ku faraxsanahay madaxweynuhu uu bad qabo fiican yahay madaxweynihii hore waxaan rajaynaynaa inuu caafimaado caafimaadka u rajaynaynaa waa ka xunnahay dhammaantii wixii dhacay wasiirka arrimaha dibadda saas wasiirka cadaaladda saas wuxuu dhan markuu Biden hadlay ayay ka daba hadleen Obama hadlay Hillary Clinton ayaa hadashay ninka maaragtay baarlamaanka haysta gudoomiyaha ayaa hadlay senator fara badan hadlay dad badan hadlay marka dadku cabsida ay qabaan waxay tahay war waxa kan saameyn intee leeg yeelan doonaan gordhow iyadana waxaan akhrinayay Biden xamladiisa ama ololihiisa doorashada dadkii ka shaqeynayay waxaa lagu amray inay hakiyaan doorashada macnaha doorashada laba qayb waay qaybna adiga ayaa is sharaxaya oo dhahaya waxa aan qabanaya afartan san hadda igu dartaan kan qayb kale marka waxa jirta qofka kula loolamaya daldaloladiisa iyo wixyaabihiisa iyo ka shaqeysa marka qayb waxa jirta Trump qaabil saree daldaloladiisa iyo wixiisa iyo ceebalkiisa iyo waxaas iyo dadka u sheegaysa wadankan yaa la dooran ninka waa nin noocaan waxaas marka waxa leeyahay qaybti hawsha qaabil saree Trump shaqada hakiya leer maadaama ninkii shil ku dhacay oo xaaladiisu qatar gashay marka hawsha iyadu marka hakiya ayaa la leeyahay hadaba marka al-umum barnaamijkeena marka waxaynu ku ogaaneyna Trump inuu hadda fiican yahay xaaladan wax weyn oo saameyna toogashadii ay ku yeelan ilaahay uu dartiisu macnaa ilaahay aan u qadarin inuu hawsha ku dhinto ma aha habadi waa lagu soo riday wajigii suusaas u leexiyay darteed ayuu ku badbaadaa leeyahay dhegtaay LA goosatay baash marka baashu waxa leeyahay dhegtaasay goosatay qofna way dishay laba qofna way dhaawacday marka meeshaan la isku ma naxariisarin waa taa daawadayaal marka barnaamijkaygii ugu horeeyay maanta oo أحدا انتا ايام كسو قبا قبين ايا وحو لحري الى برامشادي دك دك اها اي حالة دمرايكن كا كل اي جوي او وحي كوحران تالي ايا هاي نيكا ترام اهاسو او هادلو هادو يلا اوال لي توغر ربي كان حالة دو اكسيك عني سالي ماركا واركو هالكاسو نو جوغا وحي ورار اسو كورنا برامشاد دبان ادي كلا سعودسين دونا دي الله ودي لي كرالي نغضو hadaba barnaamijka fadlan like gareeya oo share gareeya hadaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba sidoo kale hadaad nagu cusubtahay subscribe saar YouTube-ka Facebook-ka YouTube-kana follow YouTube-ka subscribe saar Facebook-kana follow garee inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno akhyaaray adinkuna fakar iyo aragti noogu soo qoray qaybta commentska